مادام اسكا جيري اما اسكر لا دغال بابا ما حاسوبي فوقاس اما دغال كاس لادو رياني ولي يا قف نفسي ما كغش حليغان ان حد تاغناي ريان يا قمر ما يسقبال. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحب بجال سو دوه ملك استو ديدا كجوكتان با اديات بماس دبشد فيديوغان مركوبه دي مر لباد با الهي كسكو سيده اد اركاي سان با صاحب بجال ايدنكا ايا ما هدا اسكله و خو فيديوغان سي توسا او خوسيا ريان بچاج اي قمر سوغان ددكاس وا دد فهميل او حقيقي ان مارته اسقبا سده اي و اينو شيغيان بلسه وها كلو ايدنا اد و خن مارته ان دد اسقبا اما فهميل ان لغا فلانقودو اما وخ لغا شيغشيغو و وخ ادي اد و خن مانا دقنكينا با هان وخان نسو ارجينينا ما اهين بلسه ايغا يا ميشا كين oo wada wixii noloshoodii oo dhan ayaga ayaa ka dhigay public marka sida awgeed wixii adiga aad gacmahaaga ama lugahaaga aad ku raadsatid ayuu madrasadigeeda helaysa waxa kale oo la yiri macnaa banaankiisa mare geed ma qabsado ta kalena mid banka sida daarmaya oo qof sideedaba waxyaabo anigu aan jeclaan ayaa jira ama aan ka helin ama dadka qaar markay sameeyaan aan amaarta naciib u galo ama aan ka soo horjeesto waxaasna waxa way qofka binaa'adan boortiisa in lagu talaxdo ma fiicna in lagu xadgudbo ma fiicna shakhsiyaadkiisa waxyaabo xun xun qofka aad ka sheegtid maaha adiga oo wariga qofka arkin adiga oo wariga maarta deep dance arkin adiga oo maarta deeshashada umbas dad kala socda in aad maarta dana arrimaha qodada leh ee maarta hoos ee private ka in laga falanqodo ama maarta wax laga sheegsheeyo ama shakhsiyaadka qofka lagu xadgudbo waxyaabo aad iyo xun weey weyn jira dad badan oo sidaas samayay sida ogeed intaas hadda waa afeef oo macnaa waxa aan ka afeefanaya in aan Ryan Bajaj iyo Qamar Suugaani aan ku xadgudbo hadaba inta marka kasoo gudubno Ryan Bajaj waxa la weydiiyay su'aalo aad iyo aad u muhiim ah oo Dirsi Cabdi u weydiiyay su'aalahaasna kulli waxa ay ku fiicnaayeen ama horta wareysigan siisaba kuma fiicnaan macnaa wax iyada u fiican maaha wareysigan in uu kaaga daramayaan horta kaaga maraynaya Ryan Bajaj baad macnaa si toos ah oo la hadlayaa hadii ay macnaa maqleys ama lacala laga yaabo inay fiidiyowgan daawanayso fiidiyowgani ama wareysigan ama social media horta waxyaabo badan inuu kaaga daramayaan horta kaaga maraynayo waxana wuxuu leeyahay qaab iyo strategic iyo aqli ayuu u baahan yahay iyo maareyn wax kastana waxa ay leeyihiin positive iyo negative social media waa mindi laba af leh kolba sida aad u isticmaasho weeyaan haddii marka aad u isticmaasho labada dhanba haddii aan u isticmaali oo aad tahay noloshaydiina private bank ka dhiganaya at the same time in la ceebeyo marba in wax laga sheego marba horta isku ma helaysid adigu adoo Soomaali ah isku ma helays waa laga yaabaa dunida kale adigu waxyaabaha adduunka ugu xun xun sheeganaya ama maarata ka hadlaya in iska macna caadi laga dhigto macna tusaale kale adigu qof maarata de maarata maqnuud ah in aad si toos ah social media imaato dadka aad caadi oo la hadasho maarada hadii la ku soo galay dadka maarada aad dhirigelisid inay waxaan fiican tahay adduunyada kale maybe waxa laga yaabaa inay caadi ka tahay laakiin anaga Soomaali ahaan dhaqan baynu leenahay waxyaabo hore aanu u arki jirin ayaan la arkay hadda oo maarada de caadi inoo noqday waxyaabaha ugu xun xunna ama maarada inaga maarada de waqtigan hadda la joogana waxyaabaha waalid oo ugu darana waxyaabaha ka bilaabanayaan dumarka ay ka bilaabanayaan marka social media-han wuxuu ka qayb qaadanayaa sideedaba in ay guryuhu dumaan dhaqan xumadu in ay korodho in maaragtay dawlad la'aan iyo arrimo xun xun oo qabyaalad iyo waxyaabo badan in lagaga hadlo oo Soomaalidiiba ay maaragtay qaab daran ay u dhaqmaan oo dhaqankiiba oo tagiiba oo xataa af Soomaaligii fiicnaa iyo wixiiba ay maaragtay suuleen oo dhaqamo xun xun iyo waxyaabo adduunka ugu xun xumaa oo dhan ay social media ku trend garanayaan oo dadkina ay xiiseynayaan oo la daawanayo sida awgeed horta su'aalaha ugu badan ee macnaha Ryan Bajaj la weydiinayo waxa ay tahay waa macnaha waxyaab iska dee macna dara in maaragtay ay ka jawaabto ama interview laga qaado ama social media ay intay imaato ay nolosheedii waxeedii private ka ahaa iyo waxeedii public ka ahaa ay kala galan weydo dadka dumar badan oo waxa jira dumarku baa u badnaadaane ragna way ku jiraan laakiin waxa jira dad badan oo waxyaabaha private ka iyo waxyaabaha public ka aan kala garanayn xaqiiqdii in maaragtay de qofku noloshiisa uu kaga hadlo public wax wanaagsan ma aha ayada oo la wadaagi karo inta ay qusayso bis ah inuu haddana wixii public ka dhigo wax wanaagsan waxaana wuxuu leeyahay qaab iyo strategic iyo aqli ayuu u baahan yahay iyo maareyn wax kastana waxa ay leeyihiin positive iyo negative social media waa mindi laba af leh kolba sida aad u isticmaasho weeyaan
هادي مركا أدو استعماشو لبادة دنب حدد أدوانو استعمالي وقاد هادو نولو شايدين برايفت بانكات إغانا يا at the same time إني لعيبي مرابا وح لغشيغا مرابا وحفتا اسكمي هليسيد أدو دي أدو صومالي اسكمي هليس والغيب الدنيا دا كالي أدو وحيابا دونك وغوحن حن شايغانا يا أما مارة كهاللي إن الاسكم عنا عادي لغد اكتب معنا تصالو كالا أدو وقف مارة دي مارة مغنوضة إن ستوصة سوشيال ميديا إماتو dadka aad caadi oo la hadasho ee maarada hadii la ku soo gal dadka maarada aad dhiri gelisid inay waxaanu fiican tahay adduunyada kale maybe waxa laga yaabaa inay caadi ka tahay laakiin anaga Soomaali ahaan dhaqan baynu leenahay waxyaabo hore aan u arki jirin ayaan la arkay hada oo maarada de caadi inoo noqday ee waxyaabaha ugu xun xunna ama maarada inay anaga maarada de waqtigan hada la joogana waxyaabaha waalid oo ugu darana waxyaabaha kabilaabanayaan dumarka ay kabilaabanayaan marka social media han wuxuu ka qayb qaadanayaa sideedaba in ay guryuhu dumaan dhaqan xumadu in ay korodo in maaragtay dawlad la'aan iyo arimo xun xun oo qabyaalad iyo waxyaabo badan in laga hadlo oo Soomaalidiiba ay maaragtay qaab daran ay u dhaqmaan oo dhaqankiiba oo tagiiba oo xataa af Soomaaligii fiicnaa ee wixiiba ay maaragtay suuleen oo dhaqamo xun xun iyo waxyaabo adduunka ugu xun xumaa oo dhan ay social media ku trend gareynayaan oo dadkina ay xiiseynayaan oo la daawanayo sida awgeed horta su'aalaha ugu badan ee macnaha rayaan bajaj la weydiinayo waxa ay tahay waa macnaha waxyaab iska de macna dara in maaragtay ay ka jawaabto ama interview laga qaado ama social media ay inta imaato ay nolosheedii wixeedi private ka ahaa iyo wixeedi public ka ahaa ay kala garan weydo dadka dumar badan oo waxa jira dumarku baa u badnaadaane ragna way ku jiraan laakiin waxa jira dad badan oo waxyaabaha private ka iyo waxyaabaha public ka aan kala garanayn haqiiqdi in maaragtay de qofku noloshiisa uu kaga hadlo public wax wanaagsan ma ayada oo la wadaagi karo inta ay qusayso bas ah inuu hadana wixii public ka dhigo wax wanaagsan in kalana rayaan bajaj su'aalihii la weydiiyey waxa ka mid ahaa noloshaada maanta dil u dhagadaal u celiyo waxyaabo badan iska soo sax maxaad saxiraa number 1 waxay ku jawaabtay in ay tahay nolosha qamar aan la wadaaga aan dib u celin laha oo saaxiibtinooda bas ayaan ku deyn lahaa xaqiiqdi taas waxaan dhig karnaa waa shalayto maana gabadhu way shalaytoonaysaa shalaytooduna shay wanaagsan ma waxa kale oo la weydiiyey in la yiri waliga adigu ma shalaytootay ama maaragtay wax aad macnaha soo martay ma ka shalaytootay haabay tiri maaragtay de nafsi ma gashay nafsiguna wax aad u fiican wax xun maaha waa xun weeyaan oo aad iyo aad u xun weliba nafsiguna xataa waa dulmka ugu xun ee ugu weyn mana soo daaha ee uu soo daahiraa oo macnaha dunyada ayaa lagaga jarayaa marka sidaa awgeed de dulmka iska daa walaa la macaane dulmka iska daa waxyaabaha khaladaadkana iska ilaali kalana rayaan bajaj su'aalihii la weydiiyey waxa ka mid ahaa noloshaada maanta dil u dhagadaal u celiyo waxyaabo badan iska soo sax maxaad saxiraa number 1 waxay ku jawaabtay in ay tahay nolosha qamar aan la wadaaga aan dib u celin laha oo saaxiibtinooda bas ayaan ku deyn lahaa xaqiiqdi taas waxaan dhig karnaa waa shalayto maana gabadhu way shalaytoonaysaa shalaytooduna shay wanaagsan ma waxa kale oo la weydiiyey in la yiri waliga adigu ma shalaytootay ama maaragtay wax aad macnaha soo martay ma ka shalaytootay haabay tiri maaragtay de nafsi ma gashay nafsiguna wax aad u fiican wax xun maaha waa xun weeyaan oo aad iyo aad u xun weliba nafsiguna xataa waa dulmka ugu xun ee ugu weyn mana soo daaha ee uu soo daahiraa oo macnaha dunyada ayaa lagaga jarayaa marka sidaa awgeed de dulmka iska daa walaa la macaane dulmka iska daa waxyaabaha khaladaadkana iska ilaali